dawladda hoose ee degmada burco waaxdeeda fayadhowrka oo saaka olole ballaadhan ku qaaday hudheellada iyo goobaha kala duwan ee cuntooyinka ayaa soo qabqabatay shaqaale iyo weliba agab cunto oo liddi ku ah caafimaadka bulshada degmada burco iyadoo lala dagaalamayo xanuunka adduunka naafeeyey ee coronavirus oo dawladda hoose ee degmada burco si weyn uga wacyigelisay bulshada ku dhaqan magaalada burco xildhibaan mubaarak bidi iyo agaasimaha waaxda fayadhowrka dawladda hoose ee degmada burco ayaa digniin u diray goobaha kala duwan ee cuntooyinka waxaanu ogeysiinaynaa la socodsiinaynaa ku wacyigelinaynaa dadweynaha reer burco maadaama ilaahay naga salaamay yeelo uu caalamkii ka dilaacay xanuunkan maxay ahayd dhibaatada faraha badan la geystay inay ilaaliyaan nadaafadda khaasatan waxaan maanta si gaara ula hadlayaa qolada maxay ahayd meelaha wax laga cuno saa hudheelada mukhaayadaha macmacaanlayaasha iyo dadka meelaha suuqyada wax ku iibiya hadda laga bilaabo hudheelada waxaanu ku gelaynaa kormeer maalinla ah waxaanu eegaynaa maxay ahayd shaqaalahooda dirayskooda personal protectionka inay sitaan maxay ahayd inuu kudheel ku leeyahay baalkii uu la isticmaalayay weelka la gelinayay inuu qasabadii soconaysay leeyahay inuu bullaacaddii leeyahay nadaafadda hudheelkiisa gudihiisa deegaankiisa ama environmentigiisa iyo shaqaalihiisa nadaafaddiisaba cidda lagu helo oo isticmaalaysa waxyaalaha halkaa ka muuqdo oo kale waxay mudanaysaa ganaax ma mudanayso xadhig ayay mudanaysaa waa cidda lagu qabto waa inaynu ka wada shaqayno nadaafaddii maadaama xanuunku aanu dhaafayn mid hudheel haysta iyo mid hudheel wax ka cunayay iyo mid gurigiisii joogay iyo mid suuqa joogay ilaahay naga salaamo yeele uu safmar yahay wixii sidii loogu talagalay wax ka duwan hadduu lagu qabto wuxuu mutaysanaya xarig waxaan usoo jeedinaa bulshada gobolka togdheer inay marka hore u hogaansamaan awaamiirtii iyo go-aamadii kasoo baxay ee guddida guud ee heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay iyo guddida heer gobol ee uu barasaabka guddoomiyaha weyey iyo go-aamadii kasoo baxay ama kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka degmada burco sida caadaheed anagu waxaanu ku jirnay ee anagoo iskaashayna hayjiinka inaanu ilaalino sidii go-aamadu ay u fulaayeen iyo nadaafadda saaka waa weydino howlgal weyn ballaaran baanu samaynay anagoo isku dhan waxaanu soo qaqabanay dad fara badan oo biyaha ku daadiya laamiyada ama xashiishka ku daadiya waxaanu soo qaqabanay hudheella aanu aragnay inaanay u hogaamisamin awaamiirtii waxaanu idin faraynaa waa in dadka ku iibiya cuntooyinka banaanka sida kalluunka iyo ee meelaha inay galoofis isticmaalaan markay iibinayaan in hudheelada ay isticmaalaan galoofiskooda isticmaalaan inay weel nadiifa isticmaalaan inay ku xaraan biyo bayra in la ilaaliyo inaanay dadku wax ku wada cunin weelka in la kala fogaado oo meheradaha dadka fadhiya kala fogaadaan waxaan bulshada gobolka togdheer usoo jeedinaynaa inay nala shaqeeyaan marka qof walowba adugu ka hortag oo nadaafadaada ilaali oo awaamiirta u hogaansan haddii heer degmata iyo heer gobol iyo heer qaraardaytaba u hogaansan ciddii u hogaansan weyda awaamiirta iyo go-aamada waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan mahad cali goodir star tv